In ka badan 500 oo kiisas kufsi ayaa laga soo sheegay 5 xarun caafimaad oo ku taala gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Sida ay sheegtay qaramada midoobay oo ka digtay in laga yaabo in tirada saxda ah ay uga badan tahay intaas sababo la xiriir dadku inay ka baqayaan takoor iyadoo aysan jirin adeegyo caafimaad. Haweenku waxay sheegeen inay kufsadeen rag hubaysan. Waxay sidoo kale ka warrameen sheekooyin ku saabsan in lagu hor kufsaday xubnaha qoyskooda iyo weliba ragga oo lagu qasbay inay kufsadaan xubno qoyskooda ka tirsan iyadoo loo hanjabayo. Wafaa Saayid oo ah ku-xigeenka xidhiidhiyaha gargaarka qaramada midoobay ee Itoobiya ayaa sidaasi ka sheegtay hadal ay magaalada Nairobi uga jeedisay dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay. Waxaanay sheegtay hoosta ka xariiqday inay ugu yaraan 516 kiisas kufsiya laga soo sheegay 5 xarun caafimaad oo ku taala magaalada Maqale, Adigrat, Wokra, Shire iyo Aksum, iyadoo ay jirto in inta badan xarumaha caafimaadka aysan shaqaynayn, taasi oo iyaduna takoor la xidhiidha kufsiga ay hakisay in wararkaasi oo baahsan la helo. Waxaana loo malaynayaa in tirada saxda ahi ay intaasi uga badan tahay, ayay ku dartay warkeeda. Tiro saraakiil sarsare ah oo qaramada midoobay ka tirsan ayaa isniintii ku baaqay in la joojiyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ee ku sugan gobolka Tigreyga. Dagaalka ayaa Tigrey ka qarxay bishii Noofeembar, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xisbigii hore ee xukumayay gobolkaasi ee TPLF. Ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dalka deriska la ah Eritrea ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Dowladda si adag ayay u qaadatay eedeymaha kufsiga, waxayna gobolkaasi geysay xubno xaqiiqo raadina, ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya qaramada midoobay Taye Ataklesis Amande. Itoobiya waxay leedahay siyaasadan dulqaad u lahayd dembiyo galmo cid walba oo lagu helo inay mas-uul ka tahay ficiladaasi xun, waxa loola xisaabtami doonaa sida sharcigu uu qabo, ayuu qaramada midoobay ka hor sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax Maxamed iyo wasiirka warfaafinta Yemen Gabra Maskeer ayaan ka jawaabin baaqyada iyo fariimaha ku aadan inay ka hadlaan hadalkii shalay ee qaramada midoobay. Qalalaasaha Tigreygu waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kale ay ku qasbeen inay ka qaxaan guryahooda ku yaala gobolka Buuraleyda, oo ay ku nool yihiin ilaa 5 milyan oo qof. Inta badan dadka gudaha ku barakacay ma qaadan wax aan ka ahayn dharka ay xidhnaayeen, way naxsan yihiin, waxayna ka sheekaynayaan safarkiyaadka ay badbaadada ku doonayeen. Qaarkood waxay sheegeen inay 2 toddobaad soo lugaynayeen, halka qaarkoodna ay soo lugeeyeen 500 oo kiilomitir, ayay tiri Wafaa. Dadka ay la soo safreen qaarkood waxaa la sheegay in la dilay, gaar ahaan dhallinyarada. Dadka waxaa la sheegay in la garaacay haweenka ayaa iyagana la kufsaday. Qaarkood oo uur lahaa waddada ayay ku dhaleen, iyagoo ilmahoodana ay ku dhinteen isla goobtaasi. Qaramada midoobay ayaa walaac ka muujisay tacadiyada, halka xoogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken oo ficiladaasi ku tilmaamay isir sifayn. Itoobiya ayaa diiday eedeymaha xoogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Blinken. Toddobaadkan dhexdiisa, Aabi ayaa markii ugu horreysay qirtay in tacadiyada sida kufsiga la geystay, wuxuuna sheegay in askari walba uu dembiye geystay la ciqaabi doono. Dhowr goob joogayaala oo Tigray ku sugan ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamada Eritrea ay si joogta u dilayeen rayidka, ayna kufsadeen, jirdilla u geysteen haweenka, islamarkaana ay dhac u geysteen guryaha iyo beeraha. Eritrea kama aysan jawaabin weydiimaha la xidhiidha tacadiyadani. Tani ayaa soo baxaysa xilli dowladda Itoobiya iyo Eritreaba ay muddo badan ka warwareegayeen eedeymaha xuquuqda aadamaha ka tirsan ee tacadiyada gobolkaasi Tigray ka dhacay kadib howlgalkii 3 Noofeembar ee gobolka Tigrayga laga fuliyay, kaasi oo meesha lagaga saarayay ururkii hogaamin jiray gobolkaasi ee TPLF ee ka hor yimi awaamiirta dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaana toddobaadkani horaantiisi ay ahayd markii uu horreysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu isagu ku dhawaaqo in falal dembiye oo xuquuqda aadamaha ka dhana ay ka dhaceen gobolkaasi, taasina ay u saareen guddi xaqiiqo raadina kasta iyo askarigii lagu eedeeyana ay sharciga horkeeni doonaan. Eegna lana arki doona halka xaqiiqadu ay isugu soo biyashubato kadib marka guddida ra'iisul wasaare Aabi Axmed uu shaaciyey ay iyagu warbixintooda soo gudbiyaan. Maxamed Tirke, Wararka Bulsho TV. Hadal.
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.